wadamada gartay goobanimada yadaakar waaqsaday xornimo inaan gaaro gooyay qaygii kasta guushayada jabal abaal kunahban gaarugu hayaa abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu hayaa wadamada gartay goobanimada yadaakar waaqsaday xornimo inaan gaaro gooyay qaygii kasta guushayada jabal abaal kunahban gaarugu hayaa abaal kunahban kunahban abaal kunahban gaarugu hayaa mid ku gaasiro guushaada nicme kunta hooseeyo gudkan kala socdaa garab iyo xigaal gacallaygu dago dibax kiikan iyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye mid ku gaasiro guushaada nicay kunta hooseeyo gudkan kala socdaa garab iyo xigaal gacallaygu dago dibax kiikan iyo kii galaday ogaa kii galaday ogaaye kala gaaray dadkani ka gargaarayo ninkii goynayo cadownooga bada gubay xaasidkii koohiya ilmada ilmada waxaad igaga goyn u galbaday kaniye u galbaday kaniye cawri igaga gori cawri igaga goriye raxmaan raxiim madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban xubno ka mid a golaha wasiirada jamhuuriyadda somalilan wasiirka warfaafinta jamhuuriyadda somalilan wasiirka gaashaandhigga waxa uu si nabada kusoo gaadhay dalka jabuuti ee aynu walaalaha nahay ujeeddada socodka madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxa weeye martiqaad rasmiya oo uu ka helay walaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle ujeeddada safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti oo beritoola ka dhici doona caasimadda jamhuuriyadda jabuuti madaxweynaha waxaa si sharaf le loogu soo dhaweeyey dalka jabuuti waxaa soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka jabuuti si nabada ayuu madaxweynuhu kusoo gaadhay insha allah subaxana waxa uu ka qayb geli doonaa caleemasaarka madaxweynaha waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dowladda walaalaha nahay ee jabuuti soo dhaweynta qiimaha leh ay u sameeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaanaynu u rajaynaynaa horumar iyo barwaaqo waxaananu ku ammaanaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti hogaaminta wanaagsan iyo horumarka uu gaadhsiiyey muddadii uu ahaa madaxweynaha dalka jabuuti aad iyo aad baa u mahadsantay